يا ذاكرا أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صف الرحمن خير ثواب الحمد لله horta ciyaaraha bisha ramadaanka inay joojiyaan bay ku fiicnayde way bedelkeedi wax kaloo wanaagsan geliyaan waayo ciyaarteennu cay kama maaranta soo ma ciyaarteennu maanta in laiscaayo dhaqanka hadda jira kama maaranto ninkii kubadda kuu baasi waayey iyo ninkii kubaddii kitiimkiiyo kooxda ka beerdareeyey iyo in la caayo oo in la qayliyo kama maaranta soo ma horta ramadaan in loo afuro ma banaana kubadda ramadaan loo afurayo in la ciyaarana xaaraan wey kubadkaad keenaysa inaad ilaa ilaa u afurto ramadaan adigo ku jiroon cudurdaar kala jirin kubaddaa ma banaana in loo afurana ma banaana dacaytankuna ma banaanoo soonkaagii waxba u dhimayaa marka kubadihii iyo tiimamkiina intaad dib isugu noqotaan haddaad ciyaaraysaan ciyaar aadaab la ciyaara waa la ciyaara dad badan baa ciyaara laakiin ciyaar aan cay lahayn oon salaad ka tegitaan lahayn waa arkaa banaanada dhalinyarada ciyaaraysa salaada hadday soo gasho lama aado marar badan salaada jamaacada lama aado hadday soo gasho kubad salaada markii la gaaro la joojinayo oo markii qofkii eray xun iyo caytan ku yaada la leeyahay may kadaa taasaa innaga muslin ahaan macno inoo leh taasaa muslin ahaan macno inoo leh billahi tawfiiq alxamdulilah kan uu joogu soomaya kii hore waa qade kanna waqtigiisaa jooga kan waqtigiisa joogu soomaya kadib haddii ilaahi subxaana wa tacaala caafimaadka u daayana ramadaanka markuu dhammaado kii hore qadaynayaa wabillahi tawfiiq markii aan iskuul janaabayna waan dareensanaa marka xaal soo kees buu yahay isla su-aashaas mid kale wuxuu leeyahay siigada ramadaanka ma jirsa mid kale wuxuu leeyahay sheekho dhalinyada waxay yidhahdaan alxamdulilah horta mid waa idiin soo sheegay oo hadee soonku waxaasuu dawo ka yahay waa kaan idin lahaa su-aasha hore qofka isagoo sooman oo hurda junuba sabab kastaba janaabada ha keento soonkiisa waxba u dhimi mayso wuu qabaysanayaa soonkiisana wuu wadanayaa janaabadiinay ka timaada qofka isagoo hurda waxaa la mida isagoo soo jeeda hadday kaga timaada wax awooddiisa ka baxsan oon isaga khiyaarkiisa ahayn siyaabo badan bay ku timaadaayo naxdintu way keentaa imtixaanaadka adag marka la gelayo marka laga soo baxo qaarba waxay kuleeyihiin naxdintii iyo welwalkii imtixaanka waxbaaba iga fakaday way dhacdaa dhowr jeer baan arkay dad sidaasoo kale ay ku dhacday haddaba wax khiyaarkaaga ka baxsan oo saas hadday ku timaado soonkaaga waxba u dhimaysa waad qabaysan waad wadan siigaysigu soonka wuu jabiyaa siigaysiga ma la wada yaqaanaa waxaa looga jeedo manaa shahwado la iska keeno ama qofka siigaysanaya rag ha noqdo ama dumar ha noqdo la rag iyo dumarba way siigaystaane waxaa leeyahay badiin dumarku waa siigaystaan
calaa kulli xaal waa shay abiici ah, ragguna waa sameeyaan, dumarna waa sameeyaan. Dareenka idinku raggee taqaanaan ee laga yaaba inuu riixana dumarka laftooda waa riixaa, oo ilaa dee dariiqyada labaduba ma yaaceen, habeenadii iyo meelaha xun raggee dumarba lama yaaceen haddaan dareenkan shahwadu jirin. marka siigeysiga bisha ramadaan wuu jebiyaa haddaad siigeysato. qadiyada saddexaad ee ah intaad sinaysan lahayd siigeyso, warkaasi haddii loo eego waa sax, laakiin sida aad u tiraahdeen inayna ahayn baan u malayn. siigeysiga lama ogola, laba labadaba uma fiicna. mustaqbalka ragannimadaada siigeysigu uma fiicna. waxaa laga yaabaa hadda marxalad baad ku gudbaysaa, laakiin hadhow macno ma leh inaad noqotaa dhici karta, oo siigeysigu laba dhibba wuu geystaa ninka ragannimadiisa. masalada dhalinyaro ka fiirsada, haddaa waxaan haynaa dacwooyinka iyo qoysas u burburayaan hadda faraha ku haynaa maalin kasta. marka koowaad waxay sababtaa inay qofka shahwadiisu inay timaada fududaato, biyuhu durba yimaadaan isagoon meel laba gaarin. ilaa qaarkood laga sheegay markay wax qabteen, nasoo oraday laga sheegay, markaasa wixii soo dhaafeen, wakaas adaa soo daaha ka qaabqaad buyuri. waxay keentaa marka inta labada qof markay reer noqoto, xiriirka gogoshu markuu bilowdo, inuu ninku biyihiisa muddo xajin kara u baahan yahay, haddii kale reerka ma dhisnaanayo. inuu marka durba ay shahwadu biyuhu yimaadaan ood xajin weydo, iyadoo waxaaba la isgaarin, adna aad gadaal u boodaay, waxyaabaha keena kow waxaa ka ah siigeysi oo la badiyo. mid labaadna waa keenaayo dee marka siigeysanayseen maantao dhan maraan marayso, maantao dhan jiidayso, waayo rad iyo seeduhu way jilcaan, hadhow dhexdu ka soo laabma. beri intaad reer yeelato in fag lagu soo tuuro la yidhaahdo waxaaba iskuma hayo. inamaa macahu milu hudbati thawbi, nabigoo joogay iska dhuh ka cabaadeen, gabar baa u timid, waxay tihi hebel ninkaasaa iqabi jiray oo saddexdii dalqadood baa naga dhammaatay, nin kaleoo cabdiraxmaan ibni zabiir la yidhaahdaa ii guursaday. ilaah baan ku dhaartay, waxay tihi ninkaasi waxba meesha kuma hayo, wuxuu meesha ku haya jiray ciise, mara fara darafteed baad moodaayo saa usoo wada laablaabmaysa. hadhow in maxkamad lagu keena miyaad rabtaa gabadhii aad guursatay iyo reerkii, kan waxba iskuma hayo, maradoo kaleo meesha ku hayaae, anig waxba ima dhaamo, laba qaawanna isma qaado, waxba igu kordhin maayo, kan halay dhaafiyo xariggayga halayga siiyo. berri waxaa ku geyn kara siigeysi oo la badiyo. haddii aad waayaradii iyo xididadii seedihii, waxani waa xidido iyo waayaro ay dhiig uu gala wey, dhiiggaa markuu galana xubintu way adkaataa. haddaad maantao dhan tuujiso, maantao dhan tuujiso, maantao dhan tuujiso, oo maantao dhan marmareegto, marmareegto, maantao dhan jiijiidaay, wixii waa kaa shilcaya. mustaqbalka reerkaagii iyo ragannimadaadii baad baabi'inaysaa. labadaa dhibba waa leeyahay. marka dhalinyaro haddaad isku badisaan, hadhow dacwadiinna iyo calaacalkiinnaa badanaya, si kale wax u maareeya, laakiin baasha iska daaya. marka laydin leeyahay intaad sinaysan lahayd siigeyso, kolba de sinada dembigoodoo kale ma laha, waayo dembi haba lahaadaane dembigii sinada ma laha. laba dembi mid hadduu qofku sameeyana kan yar unbaa dhaama uu ka dembi yar, taan baa looga jeedaa intaad sinaysan lahayd siigeyso. laakiin rag iyo dumarba siigeysiga ha la iska daayo, caafimaadka xataa qofka uma roona. wabillaahi towfiiq. ma dhiman le ku cedi. bismillah. wuxuu leeyahy saaxiibkan, haddii laygu aadaano anigoo suxuuranayo, ma dhamaysan kara cuntada mise waa inaan ka kacaa? alxamdulilah, asalka qur-aanka iyo sunnadu ay tilmaameen haddii fajarku dhasho adaankuna astaan u yahay, wax lama cuni karo, waxna lama cabbi karo, mana la bilaabi karo, mana la sii wadi karo. asalka mas'aladu sidaa wey. culimmada muslimiinta intooda badan oon dhihi kara boqolkiiba sagaal iyo sagaashanna sidaasay qabaan. waxaa jiroon filayaa su-aasha inay keentay
xadiid ee culimada qaarkood waa sugan yahay dhaheen, in badanna ay diideen oo dhaheen warkan war jira ma aha. Oo leh nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, adoo weel gacan ku haysta haddii lagugu aadaamo weelkaad gacanta ku haysata israaci, weelkaad gacanta ku haysato ha iska dhigin dhulka adigoon dantaada ka boganin. Xadiidkaasi soomkaagu inuu muran gala cibaadadaadu ma aha. In muslimiintii culimmadoodu boqolkiiba 99 ku dhahaan soonkaagii ma jiro, boqolkiiba halna uu ku yidhaahda soonkaagii waa sax, cibaadadaadii soonka ayd halkaa inaad dhigta ma wanaagsana, inaad iska daysaa fiican. Haddii aanan daynaynin inta xadiidku sheegay ku ekow, waa weel gacantaada ku jira, saxan dhul yaalla ma aha iyo mid miisaaran, oo qaadada inta la geliyo kolba lasoo qaata lagu noqnoqonaya ma aha. Koob shaah ood gacanta ku hayso, koob biyo iyo galaas caan ood hayso, hal cabitaan oo gacanta kugu jira oo adaankoon dhammaanin baa ad israacinayso, taa weeye wuxuu xadiidku ka hadlaya haddii uu asaxo. Wabillaahi tawfiiq. alxamdu lilah, in la oomay baa muuqata, haddii xaakadiiba hadda la liqaya candhuuftu soonka ma jabiso, ama ha la liqo ama yaan la liqin. Xaakadu waa laba qaybood. Xaakadu haddii ay dhuunta iyo kor jirto inaan afka ku soo dhicin, iyadana waxba ma dhibto, laakiin afka soka intay ku soo noqoto haddaa dib udooba goor liqdaay, culimo badan baa waxay qabaan soonkaaga inay jabin ahal iska daayo. Wabillahi tawfiiq. alxamdu lilah, horaan oga soo hadlaye soomku wuxuu wax ku taraa aqbal iyo ajirna ku yeeshaa in dunuubta layska daayo. Nabigana wuxuu yihi, man lam yadac qawla zuuri walcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Haddaadan dembiga qowl iyo ficil iska daynaynin, cunti iyo cabitaan baan daayay, ilaahay waxba dankamalah, waxbana ku fali maayo. ilaahay alla ka cabsiga qalbigaaga uu soomka ku reebayuu kaa doonayaa. Soomkaasi dee wuu ka asaxayaa in ajir laga siinayo, in kalena isaga iyo allah bay aakhira u taallaa. Dembiguu sameeyeena dembigiisa wuu yeelanaya. Wabillahi tawfiiq. alxamdu lilah, waad jimlayn kartaa bisha ramadaan bilowgeeda, dhowr jeerna waad u qaybin kartaa, maalin walbana waad bixin kartaa, markay dhammaatay kadibna waad jimlayn kartaa, iyo horraanteeda iyo dhexdeeda intaba waasic weeye, sidii aadba kuu fududeed u kari karteed u awoodo u bixi. Wabillahi tawfiiq. alxamdu lilah, qofka gaalkiihi sawm laguma waajibin, sawmna lama amro, lagama rabo. Adiga sawmkaaga aada sooman tahay, adaa cunti iyo cabitaanka laguu diiday, isaga haddaad wax siiso ama aada shah ka bixisaay dembi maaha. Haddii uu sadaqo mudnaana qalbigaaga iyo niyadaadana waama miskiin uu ahaa, ama adigu aada wanaag iyo islaam ku soo dumid uga jeedayna, insha allahu ajir baad ka heli. Waxaa la mid ah dadka guryaha ka shaqeeyaan muslimka ahayn, cuntada ay karsanayaan ama la siinayaay dad ahlu siyaama ma aha, sidii martidii iyo caruurtii iyo waayeelka aan soo mishkelin iyo musaafirka ay la xukum yihiin. Wabillahi tawfiiq. alxamdu lilah, shaukaas dhalinyaro keliya aad moodaya, maduqayba noo soo dhuwatay. Horaan usoo sheegnay, horta dadku waa laba, qof ishayn kara oo halkan iyo taataabashadii agamarmarku aanay biyana ka keenaynin, wax ka badanna aan samaynaynin, qofka sidaas oo kaleeta waa qayb dadku. Qofkaan ishanan karin
ama shahwo ay soo dhaafayso oo ay ka imanaysaa shahwadu, ama shahwada ma ahee isagaa hadduu wax bilaabo ma joojin karo biriiq qabta ma laha, qofkaas isaga looma ogola inuu agmaro. Nabiga sal lay slam waa kaa niri nin dhallinyaraa u yimid oo wuxuu yidhi reerkayga waxoogay mataa taaban karaa anoo sooman, markaasuu yidhi maya. Ninkii duqa ahaa ee u yimidna wuxuu yidhi haa, ninkaa duqa ah laftiisu dee wixii istaataabasho aan lama diidana, laakiin hadday talo farihiisa ka baxdo haddii isagaa dembigeeda yeelanayo soonku waa jabayaa, hadday xiriir goboleed noqotana kafaara guud baa laga rabaa, laga yaaba lixdan maalmood inuu soomaa lagu waajibinaya. Hal maalin darteed baa lixdan iyo maalintii bedelkeedi ka weya lixdan bay kugu tegay. وبالله التوفيق. سألنا وقلنا يا رب ان لو في خير او حدنا عن حمصانين صومك اسكت اي كلام عبر الكلام. عندها الله في قيمها. الحمد لله. اللي قف عندها دي الله في قول حنون هينين وديدي يا رمضان كي الصومك وين الصومة. هذا يدعي وديدي. iyadoo laga cabsanayaa lagu daray arag inuu yaraado, haddii ay jirto cabsi run ah oo soomkii inuu araggiisii waxu dhimo ah u afuri karaa, laakiin waa inay dad dhakhaatiirihi oo makhaatiir muslima buuxde oo lagu kalsoon yahay warka ay yidhaahdaan, waa inay warkaa dhakhaatiir muslim oo lagu kalsoon yahay yidhaahdaan. Haddii uu qofku moodayo hadduu soomo hadde way indhaha goojooyin lagu shubo inay soonka jebinayaan hadduu moodayaan ama jebiyaan, oo taa isticmaalkeeda darteed inuu afuro uu doonayo, tanna uu isleeyahy haddaa isticmaasho dee soonkii baa kaa jabina, tani soonka ma jebisa indhaha lagu tifqiyo ama dhibiqdaa lagu tifqinaya ee goojooyinka soonka ma jebiyaan. Laakiin haddii dhakhaatiirtu yidhaahdaan muslimiinta ee lagu kalsoonaan kara soonku indhahagu wax u dhibayaa, uu afuri karaa. horta waa iska burcado. Waxaa sababay laba sababood baa sabab ah. Sababta koowaad, dee waa waddanka aan joogno iska habacsan yahay hay-adihiisa ammaanka. Sabab labaad weeye, mujtamaceenna Soomaalida ah oo aan sidii dadka laysaga qaban lahaa u diyaarsanayn. waxaa ordayad arkaysa ee dadka saa u dhibaya dad iyo tol male intay ku dhibayaan. Haddii maanta booliis qabto lacag baa la geyn waa la soo furan, kadibna waddadii baa lagu sii dayn. Hadduu maanta adiga wax ku yeelo oo la garto tol baashir iyo waxaa la dhihi wiilkayaan la xirine waxoogayaan xoolo kala qaadan, isagiina war orod baa la leeyahayo halkiisii buu ka shaqaysan. Marka dambe mid saddexaad inay dhacdo baciid maaha, wax dhici kara way inoo soo qaraab in la yidhaahdo oo laba soo diro oo wax soo fura la yidhaahdo, wax iska dhici kara way. Maxaan samaynaa ciyaalka dadka dhibay? Ciddii ka shaqayn karta laamaha amniga iyo booliiska inay u dhiibaan arrin wanaagsan way, jeedkii baa laga mari laaya. Ninkii iska celin karana iska celiyo, waxaad yeesho waa hadur, wixii adiga lagu yeelana waa dhiig dandandha way. Haddaadan iska celin karinna jannataad intaad halaagi lahayd moobaylkana guriga kaga soo tag, hadhowaagu markuu baryaad doonan doontaa se moobaylka lagama tegi karo wax kaloo laga tago. Moobaylka guriga kaga soo tag, wixay kuu qabsadaanna waxaa la yidhahdaa wax yar baa jeebka lasoo gashadaayo, wax hadday kaa waayaan qaar baa waa ku diri, wax yar markay kaa helaan intaa unbaa wataay wardiiga iska daayo oo qaata ku dheh. Dadaan iskana celin karin maxaad samayn? Naftaada ha halaagid. وبالله التوفيق.
waalidkaa oo dhintay oo soon lagu lahaa laba khiyaar baa kuu furan inaad soonkii kaga guddo xoolo iyo masaakiin cunto la siinayo oo maalintiiba hal miskiin hal mar aad wax siiso uu ka gudayaa soonkii waxaa kaloo kuu furan adigu kaaga markaad dhammayso kadib inaad ka qadlayso ood ka soonto way kuu bannaan tahay intii lagu lahaa nabigaana yidhi man maata calayhi siyaamun saama canhu waliyuh weligiisaa dadkiisaa ka soomaya qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay su-aasha labaad irbad ma isku duri karaa irbaddu waxay ku xiran tahay nooca ay tahay irbadaha asalku soon ma jebiyaano way bannaan tahay hal nooc baynu ka reebaynaa irbadaha energiga ah irbadaha ama faleebooyin ha noqdaan intii la ysku xuduro halbowlayaasha la raaciyo oo booskii cuntada iyo cabitaanka gala ama ha noqdaan irbadahan noocyada kale energiga ee qofka awoodda u ziyaadiya irbadahaasoo dhan iyagu soonka way jebinayaano cuntadii iyo cabitaankii la mamnuucay dee booskiisii mar hadday gelayaan xukunkii cuntadii iyo cabitaankaay qaadanayaan oo billahi tawfiiq alxamdulilah adu haddaad afurisana ajirkiisii mid lamida lagu siin haddaad qayb ka qaadatana ajirkiisii kii lamidka ahaa qaybtaad ka qaadatay percentagekaagii baad yeelan haddaad boqolkiiba konton lahayd ajirkiisii markii boqolkiiba konton la bixiyo dee boqolkiiba konton adigaala boqolkiiba konton ninka kalaa leh haddii aad lahayd boqolkiiba soddon ama one third aad lahaydna dee one third baad yeelan hadba waxaad la baxday afurintiisa aad kala baxday ajirkeedaad yeelan billahi tawfiiq dhib male saaidan wuxuu leeyahay aabbahii ayaa dibadda jira iskoolkiisa ayuu iga bixiyaa maamada waxay leedahay lacag dheeraad u sheeg si uu usoo diro lacagtaas dheeraadka ah anoo been sheegayo marka maxaa sameysha alxamdulilah waa nasiib darro in waalidku ilmihiisa inuu beenta bara ka shaqeeya nasiib darro wey hooyada laba labadaba samee horta warka ha yeeli hooyada hadday samee ku tiri rabbi baa ku yidhi ha samayn oo been ha sheegin haddii rabbi iyo waalidku isu yimaadaanna rabbi baa mudnaanta leh taacadiisa waalidka waxaa la ateecaa wixii aan rabbi subxaanah wa tacaala lagu caasiyeyn hooyada haddaba dembi iyo waxaan jirin sheeg ood ogtahay inuu been yahay ma bannaano inaad ka yeesho mid labaad laakiin yeelo waalidku adoon wixii uu ku yidhi yeelaynin warka qallafsan waa laga fiican yahay inaad ka meermeeraysati iyo dee culimmadu amaan ku dambaabnaa iyo culimmadu laba ogola yidhaahdeen iyo yeeli maaye iyo intaad hadalka dhihi lahayd ka warwareeg markii hadalkii lagaa sugay ha dhihin oo iska aamus macnaha waalidku yeeli maayadu qalbigiisa way dhaawacdaa xuquuq badanna waa kugu leedahay laakiin hana yeelin soomaalida waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood runna ha sheegin beenna ha sheegin waxaad sheegtana ha waayin mataqaanaa way dhici kartaa maanta su-aalo inaad iweydiisaan haa iyo maya u baahan oonan midna idin dhihin marka waxaa lahaa runna ha sheegin beenna ha sheegin waxaad sheegtana ha waayin hal tusaalaa idin sii qof baa waxaad khabar war baad ogtahay hebel iyo hebel ku saabsan qof baa raba inuu ku weydiiyo ama ogaada inaad ogtahay iyeen kale mara hebel wuxuu ku yidhi arrintaa saa iyo saa iyo hebel ama heble ama hebel iyo heble ma maqashay
ha haddaad tiraahdo ma rabtid inaad sheegto, maya haddaad tiraahdana waa been waad ogta. Meel dhexo laga baxa ma taqaanaan? Waxaa laga baxaa jawaabtii lagaa sugayo, su-aal baa laga dhigaa oo goormay dhacday baa la dhahaa, oo goormay saa dhacday. isagii utama adumaada dhihin, laakiin automatic wuxuu u qaadan nin laba yaabay oon ka warhaynin buu kuu qaadan, laakiin adigu waan la yaabay ee ka warhay midna maada dhihin. Waa tii yaa warniyo ilaahay ka yaab, waxaas ma dhici kara show. Goormay dhacday haddaad tidhaahdo khalaas, isaga message baad gaarsiisay, adigana haana maada dhihin, mayana maada dhihin. Saa darteed meelaha markay sakal xaajadu kula gasho waa inaad sibiqaad uga baxda taqaanaa. marka meelaha odayaashu fadhiyaan haddaad timaadaanna, iyo garnaqsiga iyo garaha lagu qaadayana sibiqda looga dhexbaxo waad garanaysaa. Nin baa su-aal la weydiin aad leedahay tani ha iyo maya tan waa wuu ku jiraa, meel laba reer dhexaadun buu fud ka dhihi. saa darteed hooyad iyo waalidkana meelo luuqluuqood ka baxdana raadi warkaana ha yeelin. Wabillahi tawfiiq. صدقان دمين نيكا برامج دي. بسم الله شيخ جبت مع الفقر زائدين ونيكا بيسين برصيدة سكورك حيث الآيانية. الحمد لله وامتحاناتك يا نصيب درد الله حيثتا دين تادي قالها قوله امتحان وي مرغة دي وحي لو قصبه أصلا دي ما بنانا قال دين إسلامي لقد قيشت ما بنانا inuu dhigana ma banaana. Wixii dadka lagu qasbana qasabku xukunkiisu leeyahay. Wabillahi tawfiiq. waxaan intuu dambaysay alxamdu lilaah sheeko aan dhicin sidii wax dhacay in laga dhigo. Waxaan filayaa markii maadada lagu imtixaanayo ardayga aqoon kartidiisa aqooneed iyo siduu luqadiisa iyo hal abuurka isagu u samayn karo baa la weydiinayaa. Maadada sidaas insaan la sameeyo anda hal abuur aad samaysay way bannaan tahay, laakiin dembi aad garanaysa dembi inuu yahay been halabura ka samayna. Kutubta luqadana qaybo badan baaba saa ku qoranba, maadada badanaa waa iska luqadahaan u malaynayaabayba gashaa qofka luqadiisa iyo awooddiisa la imtixaanayo. Kutubtan luqada carabiga la bartee la yidhahda maqaamaat alxariiri iyo maqaamaat asuyuuti iyo waa sheeko curisa weeye. Aniga iyo abu zayd nin la yidhahda wada hadlayna buu yidhi, abu zaydku wax jira maaha, waa nin la alifay. Manduubadan akhlaaqda iyo aadaadta abu isxaaq alalbirina waxay yidhaahdaan abuubakarka uu la hadlay ee la garamayo wax jira maaha, laakiin qof buu ka soo qaaday. De annaga laftayda carabiga markaan baranaynay, de markii dhowr meelood fagaaro intii lagu ceebeeyo meel fagaara istaag lagu yidhaahdo, rag baa waxay samayn jireen fasalkoo laga maqan yahay intuu galo maryo soo qaato oo kuraasta maryo saarsaara si uu dad ugu ekeysiiyo buu khudbayni maanta o dhan buu la hadliyo adiga istaag su-aashaa ka jaabisiyuuli maanta o dhan. Marka dambe luqadii rag wax active ay noqdeen, si fiican luqadii uu bartay, marka dhib ma laha. Laakiin wax dembi iyo uun iska ilaaliyo sidii nimankii gabyi jiray uun waxaasaan sameeyey oo dembi ihiyo saasaasaasaasaayo. Laakiin sheekada la isloog yahay ee luqadda lagu imtixaanaya qofka iyo karaankiisa iyo culiskiisa dhib ma laha. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum sheekh. Dhalinyarada qaar ayaa waxay waqtiga isku dhaafiyaan turub landu playstation, maxaa dambi ah oo ka soo gaada? Alxamdulilah, inaan ka hadlay baad moodayay waqtiga intaaad ku dhumin lahaydeen khayr iyo diin iyo qur-aan ku dhumiya. Playstation baan ciyaarayaa, TV baan daawanayaa, chatin iyo net baan ku jiraa, maanta o dhan baan turub ciyaarayaa, dumlad baan ciyaarayaa ama laadhuu baan ciyaarayaa. Waxaad tidhaahdaanba waxyaabaha waqtiga qofka muslimkii waqtigiisu waa qaali. Waqtigaagu ama aakharaha kuu galo ama adduun ha kuu galo ama adduunkii waxtabarashiiya wax anfaca ha kuu galo
ama ha kuu galo aakhara ha kuu galo. Kasoo qaad maanta banooni baan daawaday, xulalka caalamka aan ugu jeclahay baan daawaday. Kollabayntiina waan aqaano, qaar waa Braziliyaan, qaar waa Italiyaan, qaar waa Faransiis, qaar waa Spanish, qaar waa German, qaar waa Ingiriis. Soo saas ma wada karaa, ninba waa qolo, qaarna ninnin bay ku taxan yihiin. Marku xulka qaranka wadankiisa dagaalamayana isaga uga ciyaara isagay raacaan, markuu koox kale ka tirsan isagay raacaan, haddii koox kale iibsata way la guuraan. Soo ma waxora waxaan maqli jiray hooyadii cay, laakiin Henry ha iga caayn, Henry ha iga caayn. Mid xuna ciyaartay hooyada inuu ka qiyaan badnaada waa nasiib darro. Kasoo qaad waxaan uga jeedaa maanta ciyaarihii ugu kululaa baan daawaday ee finalka ahaa, way soo dhammaadeen, waan soo baxay. Waqtigaasaan ku dhibiyey energy badanna waa igaga baxay, lacagna waan ku bixiyey. Aniga maxaa raasamaal ii haray, aniga maxaan ku xisaabtamaa oo mustaqbalkayga raasamaal iho ii galay ma jiraan. Wax raasamaaloo ka haray ma jiro. Marka waqtigaagii oo dhan inaad ku dhimisa, waxaan adduunna meel kuu gelaynin, aakharana meel kuu gelaynin, laga fiican. Waxaa intaa iska daysaan khayrka iyo qur-aanka ku dhuliya. Halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Laabee laba ulaa baa la yidhi, waa taan idin sheegayo, maharku markuu soo dhowaado, qalbigu waxaa la qaybinayuu jiraayo, meel biyo iyo afur lagu qaybinayo, qalbiginiila joogi maayo. Wabillaahi towfiiq, jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.